halkani waa qabuuraha macalin nuur oo ku yaala deegaanka tireedisho ee duulaadka muqdisho dadka halkan ku aasan waxay qaarkood ku duugan yihiin qiyaas ahaan rubuc qarni allah naxariistay macalin nuur ayaa dhulkani waqf ahaan u baxshay si loogu duugo dadka qabuuraha aaska loo aadi jiray ayaa hadda isku bedelay mid dadka hore loogu aasay ay eheladooda kala baxayaan qabuuraha sababa la xiriira dhulka dadka ay ku aasnaayeen oo la bilaabay in la deegaamaysto ehelada dadkooda kala baxaya qabuuraha ayaa ku aasaya meelo kale maadaama la burburinayo qaybo badan oo ka mid a qabuuraha macalin nuur dad badan oo ehelkooda halkan ay ku aasnaayeen ayaa qabuurahooda la burburiyey xilli aan la wargelin qofkii halkan ehelkiisa uu ku aasnaa waa ay ku adag tahay sida uu ku xasuusan karo maadaama la tirtiray raadraaca qabrigiisa shirmaake maxamuud xuseen kalsan tv muqdisho